sanadkii 1988 Sadaam Xuseen ninkii reer Ciraaq ugu awooda badnaa ayaa isku dayay inuu dagaalkiisa geliyo sameynta aflaanta caalamiga madaxweyne hore wadanka Ciraaq Sadaam Xuseen ayaa malaayiin doolar ku bixiyay filin ciwaankiisu yahay isku dhaca wilayadka kuwaas oo gabi ahaantiis waa lagu duubay gudaha wadanka Ciraaq dadkii jiliinkaasi hormoodka u hayaa waxa kamid ahaa jiraaga reer Britaniya oo Oliver Reed ase yeeshay muddo kooban kadib markii la bilaabay duubista filinkani waxa uu bilaawday dagaalkii u dhaxeeyay Ciraaq iyo sidoo kale Iran Ladif Jafarani oo haysta dhalashada Britain kuna dhashay wadanka Ciraaq oo ahaa soo saaray filinkani waxa uu xasuustaa wixii markaas dhacay Jafarani oo BBC da u sheegay Sadaam Xuseen waxa uu aad u daneeyay in Ciraaq noqoto xarun dhaxe oo filimaanta lagu sameeyo saaxiibkeen Baqdaad ayuu ku sugnaa ayuu Sadaam Xuseen ku sheegay in lacagtu tahay Dibna arrintaasi lagu gaari karo jawaabta madaxweynaha hore wadankaasi waxayna ay rabitaanka la isticmaalin marka waxa laga yaabaa inuu Sadaam Xuseen u rumaysanay in Baqdaad ay maalin u suurtagali doonto inay noqoto xarunta ugu weyn ee filimaanta soo saarta waxaan intaasii ku daray filimkii dagaalkii wilaayadka waxa waa filimkii ugu horeeyay ee ku kacay lacag badan oo ay xigilahay in aflaam kala duwan oo waaweyn oo lagu waday in lagu jilo gudaha wadanka Ciraaq Mr. Jafarani ayaa sidoo kale waxa uu riyo la fariir oo ahaa nin British ah waxa uu filinkan ku jiray qofka ugu sareeya British halka jilayaasha kale reer Britain ay jilayeen dadka isku caadiga ah ee Britain Ciraaqiyiintu waxay matelayeen dadkooga Ciraaq Ladif Jafarani ayaa sheegay inuu bilaabay aflaanta inuu ka duubo wadanka Ciraaq sanadkii 1988kii sida ugu wanaagsan ee loo dareemay saameynta filinkaasi markuu bilaabay dagaalkii u dhaxeeyay wadamada Ciraaq iyo sidoo kale Iran waxaan intaasii ku dareemay inuu xaaskiisu aad uga walaacsaneyd wixii ku dhici karaa iyadoo dagaalka kala socotay shaashada telefishinka Jafarani ayaa waxa uu intaasii mar kale ku sii daray mar waxaynu joojinay duubistii oo garoonka diyaaradaha ee Baqdaad suurgalka ma ahayn wax lagu dilo maadaama ay halkaasi sawaariikh ay ka dhacayeen sida darteed kooxdii aan u dirnay caasimadda Urdun ayaa waxay halkaasi uga soo joogeen safarkuna waxa uu ugu qaadanayay masaafo dheer waxaana la sii mariyay dhul saxara ah waxa uu tilmaamay in muddo toddobaadyo ah uu duubista la hakiyay kadib markii uu bilaabay kadibna dib loo bilaabay duubista filinka balse hawshaasi ayaan socon sababtoo ah waxa la yareeyay dagaalka gal waxaa la yiriyay dagaalka la galay dhamaantood kooxii Ciraaq ee filimka duubayna waa la joojiyay Jafarani ayaa sheegay in dhibaatooyinka ay soo wajahday jilayaasha filimka aysan ahayn dagaalka oo kaliya laakiin Oliver Reed oo ku aan la khabri cabista taasoo dhibaato weyn gelisay inuu dhaqan galo filimkaasi Ciraaqiyiintu waxay doonayeen inuu meesha laga saaro sida darteed dadaal badan ayaanu ku bixinay inaanu cadaadisarno dhamaan dhinacyada ay hawshu ka socoto ayaa yiri ugu dambeyntii samaynta filimkan isla markaana duubistiisu waxa loo soo afjaray isla markaana lagu soo bandhigay mooyin kala duwan Jafarani ayaa sheegay in nasiib darro ay ahayd inay istaageen mashruucyada aflaamta lagu soo saaray sanadkii 1970kii duulaankii ay Kuweyt ku soo qaaday 1990kii sidaa darteed filimkaasi lama gaarsiin dalalka reer galbeedka Ladif oo film kale ma uusan sameyn intii Sadaam Xuseen dhintay kadib sanadkii 2016kii waxa filimkaasi lagu baahiyay qaybta filimada ee TV ee Channel 4 ee Britain Sadaamna waxa uu ka codsaday Hollywoodka filimantaasi lagu daro arintaasi waxa ka sheekeyay kooxda filinka wargeyska telegraph ee Britain ka soo baxa waxaana qoreen Sadaam Xuseen oo soo saarka filinkaasi ku shafay naftiisa qadeeda filimka ayaa lagu magacdaray dagaalka wilaayadka ama musalsalada ugu waaweyn sida mararka qaar lagu sheegay inay sheeko la yaab la tahay mid bilow ah ilaa dhamaad leh